هيئة دولستا رايدك صوماليا دا يا ورك سو سارتي حالد دا هودا صوماليا كدي مركي مانتا صومالي لانا شاكتي إن لبا ديار دوضا مدنا اي كايما تاي توبيا مدى كالانا اي ودن كا قدر كايما داي اي خطر كوغالين هرغيسا كوركيدا عد اي صومالي لان باهيسي او اي كوشاكتي إن اي هندوليا ياشا ديار دا هاسي ودي اي اي كوشيغا يان إن اي قالت خلدن اما وحكا هالليسي هاي اي حمر كوضا هالليان كاسي oo wax kharibay Soomaaliland warka ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in labada diyaaradood ay aad isku dhawaadeen ayaga oo isku dhici lahaana ay ku badbaadeen Ilaahay kasoo qalab diyaaradaha ku xidhan oo sheegaya in laynka ay hayaan diyaarad kale ay soo hayso haddaba hay'adda dowladda rayidka Soomaaliyeed caawa war soo saartay ayaa sidan tiri waxay la tiri hay'adda dowladda rayidka Soomaaliyeed magacada loo soo gaabiyo SCAA waxay dhamaan shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha dowladmaadka ee isticmaalaha wada Soomaaliya u cadeynaysa in ay si buuxda gacanta ugu hayso badqabka dowladmaadyada isticmaala hawada Soomaaliya ma jirto amni xumo iyo halis badqab oo ka jirta hawada Soomaaliya hadda mar dhow hal saac ka hor ayaa ay hay'adda dowladda rayidka Soomaaliyeed warkaasi ay soo saartay ay ku sheegayso in hawadu ay sax tahay maalmihii la soo dhaafay oo khalkhal hawada uu galay marar kala duwan isla markaasina Soomaaliland ay adeegsatay qalab lagu la hadlayo diyaaradaha isticmaalaya hawada dhinaca gobolada waqooyi kaasi oo khalkhal galiyay isla markaasina xilligaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay in diyaaradaha qaarkood ay khatar galeen ayaa ay dowladda Soomaaliya sameysay in wax ka beddel lagu sameeyo gabi ahaanba waxyaabihii lagu wada xiriiri jiray markay noqoto dhinaca diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya ee lala hadlayo waxaana gabi ahaanba ay dowladdu kasashay ama meesha ay ka saartay qalabkii raadiyaha ahaa ee diyaaradaha lagu hadlayay iyada oo dowladdu ay u dirtay fariimo ay ugu sheegayso shirkadaha diyaaradaha ee isticmaala hawada Soomaaliya in ay gabi ahaanba beddeleen sistemkii hore iyo qalabkii lagu xiriiri jiray hadda kadibna qalab siyaatal ah oo hawada sare ee ICAO ay ku wada socdaan lagu xiriiri doono waxaana muuqata sidaasi darteed in isbeddel la sameeyay oo kalifahayo in dowladmaadyada qaarkood aysan si rasmi ah ula wada qabsanin balse hay'adda ayaa waxa ay sheegtay in hawadu ay badqabto wax dib ahna uusan jirin maalmo ka hor ayaa hay'adda wasiirka dowladda hawada Soomaaliya waxa uu ku hanjabay in Soomaaliland laga tallaabo qaadi doono haday sii wado arrimaha la xiriira inay khalkhal geliso hawada Soomaaliya sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shaki ay ka qabto in Soomaaliland Itoobiya ay ka caawinayso qalabka lagula hadlayo diyaaradaha maraya hawada gobolada waqooyi waa kan ugu muhiimsan markaad eegto xuquuqaha aasaasiga ah xorriyadda qofka bini'aadamka oo siinaya dastuur waxaan qabaa in xildhibaanadu si qoto dheer inta u fiirshaan qodobada wixii laga tiray iyo waxa lagu daray baa ay ku soo daraan haddaan eego aan ku bilaabo doodayda waxaan diiradda saarayaa qodobka 12aad ee sinaanta farqadiisa koobaad waxa ku jirta in loo siman yahay diin ereyga diin ayaa ku jirta farqada saddexaad isla ereyga diin ayaa ku jirta waxaan u qaatay macnaheedu inay tahay qofka Soomaaligi diin kale uu haysan karaa waddankana uu ku noolaan karaa ayaan u qaatay haddana isla qodobka 17aad waxa la tiray labadiisii farqadood ee xadidaya qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa labadaasi isma qaataan ismana qabaan waxa markaa aan guddida u sheegayaa intay gadaal u eegaan inay iswaafajiyaan labada dhinaceeb ay doonayaan inay qaataan ma inaan Soomaaliya laga haysan diin kale mise inay jirto xildhibaanada aan u deynayay raayigooda laakiin anigu dastuurka siduu hadda ugu qoran yahay wuu iskhilaafsan yahay midna waa la tiray laba firqadoodna sideediiba loogu daayay waxaan u daayay guddida iyo xildhibaanadu raayigooda inay ka dhiibtaan isla qodobka 12aad ee sinaanta firqadiisa afraad waxaa lagu soo kordhiyay firqad cusub oo walaalkay hadda sheegayay markaan akhriyay waxaan u arkay inay tahay horta ay firqad qodob siyaasadeysan qofna maqaam iyo maamuus u leeyahay uguma baxsan karo la xisaabtan which is very very proud iyo ciqaab fal dambiyeed uu galay
dastuurkii ma wuxuu isu beddelay xeerka ciqaabta mise waa administrative law sideedaba xeerka ciqaabta oo ka ratibmaya dastuurka ama xaqa aasaasiga ah ee qofka bini'aadankii leeyahay wuxuu si cad u qeexayaa isla qodobkan uu qeexayaa in ummadda soomaaliyeed ay dhammaantood u siman yihiin cadaaladda iyadoo la eegaynin sinaaniyo sababta loogu soo raray ee dastuurka loo soo geliyey ma aan garan sidaa darteed waa iga su'aalay firqadan cusubi maxay ka dhigan tahay soomaalidu sideedaba waxay u dhutinaysaa waa helidda cadaalad ku dhisan xaq iyo nidaam hufan waana caqabadda koowaad ee dhammaanteedina haysata xildhibaanada waxaan rabaa inaan weydiiyo dacwad aan sal iyo raad toona lahayn ma lagu soo oogi karaa shaqsi soomaaliyeed arrimo siyaasadeed awgeed anigu waxaan qabaa firqadan sideedaba waxay gefka gelaysaa xasaanadda ama xildhibaanada ama dadka kaley ka gelaysaa dastuurku wuxuu inoo qeexay xasaanaddu waxay tahay firqadan cusub sideedaba ma aaminsani in loo baahan yahay waana in laga tuuro waxaan rabaa isla qodobkaasi naanta inaan waxyaabo badan oo soomaalida dhibaya oo ay soomaalidu hadda khaati ka taagan tahay inaan ku soo kordhiyo waxaan qabaa in firqad cusub lagu daro laguna soo kordhiyo oo sheegaysa in muwaadiniintu u siman yihiin shaqada iyo waxbarashada dowladda heer kasta inay u siman yihiin oo ay noqoto wax lagu muujiyo dastuurka in muwaadinka soomaaliyeed xaq u leeyahay sida walaalkii shaqada u helayo waan ka wada dheregsannahay eexda iyo qaraabakiilka ka jira wasaaradaha oo qaar baaba loo lahay wasaaraddii qaraabooyinka sidaa darteed fursooyinka shaqo in ummadda soomaaliyeed u siman tahay waa in dastuurkeennu qeexaya qodobka sideed iyo tobnaad oo hadda isu beddelay qodobka lix iyo tobnaad ee xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho ra'yigiisa kuna soo bandhigo hadal qoraal saxaafadeed ama sidii kale uu doono haddiisan ka hor imaanaynin shareecada islaamka iyo xeerka jamhuuriyadda soomaaliyeed farqadan inteeda hore waa sax waxaa lagu soo kordhiyey shareecada islaamka iyo xeerka jamhuuriyadda soomaaliyeed shareecada islaamka iyada ma xusaayo laakiin waxaan rabaa inaan xuso erayga isdultaago erayga xeerka jamhuuriyadda dastuurku sidiisaba mudanayaal wuxuu qeexaa mabaadida guud halkan wuxuu inoo sheegaya waxa qofku xaqa u leeyahay xaq wuxuu u leeyahay inuu ra'yigiisa gudbisto sidaa darteed marka qofka xaqiisa la sheegayo in isla meeshii xaqiisa lagu siiyey haddana lagu xadido ma habboona maaha best practicena maaha dastuurada caalamka in isla qodobkii xaqaaga sheegayey lagu xadido isla qodobka dhexdiisii qodobka sideed iyo soddonaad ee dastuurka oo aynoo imaan doono ayaa qeexaya xadidaadaha xuquuqaha uu qofku leeyahay halkaas ayay ku caddahay markaa ereyga xeerka jamhuuriyadda maaha mid sidiisaba ku habboon halkan in laga saaro oo sidiisii hore loo daayay ayaan qabaa firqadda qodobka labaatanaad ay hadda isu beddelay qodobka sideed iyo tobnaad xorriyadda kulanka bannaanbaxa cabashada iyo codsi wadareerka firqadiisa koowaad qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo bannaanbaxyo cabasho taageero oo lagu muujinayo si xasiloon iyadoo ogolaanshiya loo baahnayn waa sidii hore ee wanaagsanayd ee uu dastuurka ugu qoraa laakiin waxaa wixii ka reebani waxay u taallay wasaaradaha iyo hay-adahay u taallay eregaa markaa lagu soo kordhiyey si waafaqsan xeerarka jamhuuriyadda soomaaliyeed waxay xadidaysaa waxa muwaadinka soomaaliyeed xaq u leeyahay iyadoo lagu qeexay qodobka siddeed iyo siddeedaad qaabka loo xadidayo for example qofka bini'aadanka wuxuu leeyahay xaqa nolosha laakiin xaq uma laha hadduu qof dilo xaggee markaa lagu caddeeyey waxaa lagu caddeeyey xadidaadda xuquuqaha aasaasiga qofka bini'aadanka leeyahay qodobka soddon iyo siddeedaad baa lagu baalay in markaa si waafaqsan xeerka jamhuuriyadda soomaaliya lagu qoro waxaan qabaa in sidiisii hore qodobkan loo raaco loona daayo guddiduna ay dastuurka isu akhrido qodobada intaana ay soo duldhigin xorriyadda isu socodka iyo degitaanka firqadiisa koowaad qof kasta sifo sharciya ayuu ku joogaa waa jeneraal waa jeneraal isla qodobka labaad muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay soo gelidda bixitaanka iyo joogitaanka waddanka halkaa waxaa ka maqan isu socodka
وأنا أجنحي مسؤولين هلكم فديان جوبه هذي لقصوا دورته أنتي كريم مركا قفكم مواد كينو حق لي هاي إنه أصف رجوب كستو سوماليا كت على جوده هذا دقي كرنا إن لقوم موجيو وان قبعة حق قريب كلك السياسة دا قلب كلا باتناد فرقة كوباد أجاي وح كقر وحلقوا قري سوى فقسن حركة جمهورية الفدرال السودانية حد حرية كستا والدستور كده ما نتقاضي إنه مواد كلية هي جدد واحد كسر كرديسي عقبات هردكتي سوى فقسن حركة جمهورية لما أن دوري طبعا قضب وكتيرة إسلق قضب كا عتب كلا بعد أيال الحردك عقبات أن لا بحرين وعلعلسة إذا ولي بأن لا فيرين إن عمل لقد البودي قضب كسدوني سديدات وحنورنا نوش الرحية سأدرتي وحن قبى إسلق قضب كناين لقى سعره حركة جمهورية الصوماليين فلن دستور كان كونفيش كده إنه استحياءنا وح معنا تريا دستور كوي حيوت هاجي جاي قضب كل حيه تبناد فرقدي اللي تري باندون هنا اللي جوسو عليه قر قضب كل حيه تبناد فرقدي سلبات إن حرية الرأي جاي أفكارته فرقدي سلبات والله تري وحن قبائل لسو عليه قضب كتضبي تبناد حرمته هوي جاي فرقدي salaabad waa la tiray ee waajibinaysey inaan askarigu iska geli karin guri baadan isagoo u sheegin muwaadankan wuxuu ku haystaa ma waaranku keenay waa la tiray in la soo celiyo qodobka 13aad xurriyada xuquuqda xurriyada aasaasan ee qofka iyo xuduudaha firqada labaad ee cusub ee la soo kordhiyay waa wax ma tarta anigu sidaan aaminsanahay dastuurku ma bixiyo sharaxaad sharaxaad waxa looga baahan yahay xeerarka جمهورية الفدرال كالصوماليات لما أنتوا دنوين وضعان سحني مركا الدستور كين confusion إيو أراكتياهان سيدا يعني إيلا موقتين على عليسكا لقا دافو أيان قبا وحانان آنو يرد دريمي سيدا إيلا موقتين قد يقول حويسكا تشعلايستي إنو فرقلية لما أنقض بدا الدستور كا كوقران بلعطب كانو في رصدا لحدن إيو كو فرقضوت با توسين لقو سمي تضبيع اللباتن فرقضوت عصوب على كاري hal qodob aan ku jirin dastuurka raaya lagu soo daray waxa la tiray laba qodob oo waaweyna oo ku jira ka diinta waxa la tiray iyo saddex iyo 20 firqado oo dastuurku ku jiray waxana ma eesh ala dhameystirba mise waa eesh ala ku faygar dastuurka sidoo ku saxsan yahay meelaha ku saxsan yahay waan faah looga qaadaa confusion kana laga daayo wa billahi tawfiq